wasiirada agaasimayaasha saraakiisha kale madaxda ka socota shirkadaha gaarka loo leeyahay gidigima waan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan doonaya marka ugu horeysa runtii idinka mahad celiyo intiina ka soo jawaabtay martiqaadkii aan u fidinay inay ka soo qayb galaan shirkan muhiimka ah hay'adaha dawliga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay shirkan runtii wuxuu qayb ka yahay shirar hore aan u kulannay oo qayb ka barnaamijka public private dialogue ujeedadiisu waxa weeye inaan isugu nimaadno kulamo aynu isku wareysano xog ku kala qaadanno ku munaaqashayno arrimaha markaa taagan wixii fursadee ka dhasha arrimahaas iyo wixii dhibaatooyin ka jira in dowladduna kaalinteeda ka qaadato qaybta ganacsiguna kaalintooda ay ka qaataan iyadoo aynu doonayno inaynu u fududayno qaybta ganacsiga maadaama boqolkiiba 90 shaqada qaybtaas oo abuurto inaynu u fududayno biyad ama environment ay qaybtaas ay ku korto oo shaqo ku abuurto markaa shirkan runtii wuxuu daba socdaan shirarkeennii hore haddii marka aynu yara eegno xaaladaha taagan ee fursadahan aynoo abuuri karaa carqaladana aynu noqon karaa waxaa ka mid ah arrinka sicir bararka waxaa kaloo ka mid ah arrinka isku filaansho la'aanta xagga cuntada carqaladaha xagga cuntada inaga haysata shaqo la'aanta saboolnimada abaaraha alxamdulilah maanta roob baa inoo dee wanaagsan abaaraha laftigooda waa dhibaato taagan iyo xaaladda siyaasadeeda taaganiyada laftigeeda amba doorashooyinka nagu soo socda oo giddi saameyn ku wada leh geedi socodka ganacsiga amuuraha jiran hadda soo taxay sababay leeyihiin dhinacna waa ka challenge waa ka carqalado dhinacna waxay noo abuuri karaan fursaday noo abuuri karaan cusub bay noo abuuri karaan marka inaan labada dhinac ba iska taagno oo wixii carqaladaa aynu isla eegno wixii dowladdu ay gacan ku leedahay dowladdu ay fududeyso wixii ganacsatada ay gacan ku leedahay laftigooda ay ka hawlgalaan wixii fursadaana aan isla wada eegno aan ka wada hawlgalo si inagu wada faa'iidaysan lahayn marka ujeeddadu waa intaas weeye aynu isugu nimi maanta waxaan jeclaan lahaa runtii muddeen la sarkin inaynu joogtayno oo noo noqdo mataqaana shir joogtaa oo weliba aan muddadiisu aanay kala fogaanin intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa ujeeddada shirkuna si rasmi ah yimka inoogu furan yahay oo mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu